tu vacío a ti te dejará. Ambate a Wataran Havi. Tu vacío a ti te dejará. Ambate a Wataran Havi. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنتين دقستيال كسو دوادا مركلا إي برامج كيني السباح وناكسن برامج كيني السباح وناكسن دقستيال حبنا هاتكم أغلي دونتان وحا كاميدا فادمو موسى إبراهيم وحا أي قرتي بوغاك تردو أي كبغان تهي إلا توبن بوغ كواس أو لا يلاحظو تحانها غويسكا بوغاك تاسي وحا كاميدا كوا وعانسن بوغا آبا إي هويو جدو بوغاك تاسي قار بدانو كاميدا lugu turjumay ama loo bedelay luqada aad u badan ayaanu ka wareysanay Faadumo oo iyadu ku nool dalka Ingiriiska iyadoo oo maalmihii ama habeenadu ugu dambeeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Awdal, Gabiley, Maroodi Jeex oo dhowaanay iyo waliba deegaano ka tirsan Togdheer ay roobab lagu qabowsaday ay ka dhiyeen ayaa waxaanu la xirinay oo barnaamijkeena subax wanaagsan saaka aynu ku wareysanayna gudoomiyaha deegaanka Xaydaanle oo isagu toddobaadkii hore horaantiisii la soo xiriiray Radio Hargeysa isagoo markaasi ka cabanayay abaar daran mar kale ayaanu ka wareysan doonaa bal sida deegaanka roobka ka da'ay uu yahay iyo sida raxmaadka loogu qabowsaday xubinteenii xusuus qor dhaqtarna dhageystayaal waxaanu ku soo qaadan doonaa qisa cajiiba oo ku saabsan qoyska haya furaha kabcada hadaba taariikhdaasi qoyska Aalasheebe ee iyagu haya furaha kabcada ayaynu qisa ku saabsan iyo sida ay ku timi waxaynu haysa Dr. Saheeb Cabdiraxmaan Buubal gabagabada barnaamijkeena subax wanaagsan dhageystayaal waxaanu ku maqashiin doonaa dhinacii suugaanta soo qaadan xubinta kowaad ee barnaamijkeena dhageystayaal qaar badan oo ka mid ah dalalka qurbaha ee ay ku nool yihiin Soomaalida badan ee qurba joogta ah waxa lagu soo bandhigay isla markaasina ay bulshadu si weyn u soo dhaweeyeen buugaag taxana ah oo ah buug ciyaareed ama buugaagta sheeko sawireedka ee caruurta loogu talagalay kuwaas oo la yiraahdo taxanaha qoyska buugaagtaasina waxa ugu caansan buuga hooyo iyo aabo kaas oo ubadka si weyn loogu iibiyay isla markaasina ubadkii loo iibiyay ay wax badan ka faa'iideen waana buuga isagu inta badan ah ka luqadaha badan loo turjumay ee dhalinyarada ee ubadka qurba joogto ay sida weyn waalidintu ay ugu iibiyaan hadaba buugaagtaasi waxa iyadu qortay oo soo saartay Faadumo Muuse Ibraahim oo ku dhaqan ama ku nool dalka Ingiriiska khadka telefoonka ayaanu kula xiriirnay anagoo ka wareysanay buugaagtaasi iyo marxaladihii ay soo mareen iyo ilaa hadda dalalka ay gaareen walaal assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waan dhowahay aad baad mahadsantihiin sida sharafta leh aad isoo casiimteen aad igu wareysanaysaan aad baan iga mahadcelinayaa waxa la isweydiinayaa buugaagtan aad ka u tirada badan afafka kala duwan lagu turjumay ee ka hadlaya ama khuseeya caruurta maxay tahay sheekada ka dambeysay intaas oo buugo caruur uu ka hadlay ugu horeystii horta hadii aanu nahay dad Soomaaliya oo qurbaha jooga hadaan qurbaha ku bilaabo waxa jirta baahi aad u weyn oo loo qabo dhinaca buugaagta af Soomaaliga ku qoran sida darteed ayaan horta anigu u bilaabay buugaagtan inaan qoro maadaama aan caruur leeyahay oo aan ahaana macalimad qoraalkana wax aan weligeyba jeclaa buu ahaa marka baahida loo qabo buugaagta darteed ayaa aniga igu beertay inaan buugaag u sameeyo caruurtayda kadibna waxay noqotay inaan la qaybsado mujtamacayga Soomaaliyeed
ila jooga qurbaha siiba wadanka ingiriiska. Kadib markii aan bugaagtii soo saarnayna, dad badan baa jeclaaday oo yiri ma noogu soo turjumtid luuqada hema, matala luuqada swedishka oo kale. Sidaa baan swedishka ugu bedelnay soomaali iyo swedish. Marki hore waxay ahaayeen soomaali iyo english, laakiin markii dambe waxaanu ka dhignay swedish iyo soomaali, haddana norway, norwegian iyo soomaali, haddana finland, finnish iyo soomaali. Marka sidaa qoraalku weli ku socdaa, waxaa jira iyagoo jarmal ah oo Soomaali iyo Jarmal ahna way jiraan. Run ahaantiina baahida buugaagta mid anigu kaligayaan bixin kara maaha, waa mid hooyo walba iyo aabo walba ama wiil dhalinyarada ah ee weli aanan dhalinba uu u baahan yahay inuu mustaqbalka caruurteena buugaag u qoro. Sidee adigu aad u dareentay markaad adigu yarayd waxaad tiri waxaan baahi anigu aan dareemay bay ahayd maraad ka hadlaysay, adigu seed u dareentay baahidu inay jirto? Waxaan u dareemay runtii markaan soo korayay weligay maan arag buugga Soomaali ku qoran oo caruureeda oo sawir qurux badan oo aniga eg leh maan arag. Buug sheeko ah, buugaag way jireen yaraantii waddanka marka la joogo, marka la yiraahdo Somaliland dadka kusoo waxbartay way arkeen, laakiin anagu haddaan nahay dadka qurbaha ku koray maanu arkin wax dad anaga noo eg ay qoreen oo book picture books kuwa la yiraahday caruureedka ah ee sheekooyin leh maanu arag. Sidaa darteed baa igu kaliftay inaan caruurteyda ka saaro daa'irada ama circle-ka aan kusoo kornay annaga ee ayagu helaan wax ayaga jirkooga u eg, qof ayaga u eg, timahoogii oo kale leh, kalarkoogii oo kale leh, buugaag ay ku qoran tahay oo ayaguna ay yiraahdaan okay, buuggan waa anagu noo egyahay, waan akhriyi karayaa. Maadaama meel kasta ay yaalaan buugaag dad cadcad, indho buluug leh, timo cadcad leh, ama timo brown leh, ama timo dhaadheer oo sida kuwa hindidoo kale alle, meel walba laga helo. Aniguna waxaan damcay inaan soo geliyo caruurteena buugaag dhaqankeenii leh oo anaga noo eg, timahayagii oo kale leh, ama xijaabkayagii oo kale xiran, ama kalarkayagii oo kale leh, oo naga turjumaya soomaalinimadeenii afkeenina ku qoran inay helaan. Sidaa baan u sameeyay buugaagtan. Runtii anigu buugaag badan baan qoray. Buuggan hooyo aabe aadka loo jeclaaday waa buugaygii koowaad buu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa taxanaha qoyska oo ah ilaa iyo 10 buug oo aan kaga hadlayo hooyadu waxay tahay aabaha oo la socda hooyada mar walba, hooyadii aabaha ugu horreysiiyey, ayadii awooga, aftigaiyo iyo habaryarta, iddada iyo adeerka, iyo walaalka iyo walaasha. Sidaabaan qoyska u sameeyey, waa taxano dheer. Kadib waxaan sameeyey buugaag kale oo maadaama aan anigu qof wax bartay oo maxaa la yiraahdaa macalinla ah, waxaan ka qoray buugaag badan oo waxyaalaha caruurta saameeya sida drooga, urda la ida, oo taxanayaal aanu bixiyay caafimaadka bulshada oo akhlaaqda iyo ixtiraamka ka hadlaya. Waxaa jira taxano kale oo physical well-being-ka ama caafimaadka lixaadka ee caruurta ka hadlaya. Waxaa jira taxano kale oo isagana ka hadlaya maxaa la yiraahday emotional well-being-ka ama caafimaadkooga maskaxeed, sida inay isku kalsoonaadaan quruxdooda iyo kalarkooga ay kalsooni ku qabaan. Marka kuwaasina buugaagtaana way jiraan, laakiin kanba iigu horreeyey hooyadii aabaha ah ee aad aragteen. Turjumaadayna luuqadaha kale loo bedelayna waxaa keentay dadkii wadamada kale joogay ee mar walba nala soo xiriirayay ee lahaa waxaan u baahannahay ilmaha yagu wuxuu akhriyaa english ma akhriya, wuxuu akhriyaa norwegian oo kale, marka ma nooga dhigi kartaa? Sidaa unbaan ugu turjumay buugii. Waa isla buugii laakiin luuqada un la bedelay. Adigu maadaama adigu sheegtay inaad laga yaabay inaad ku kortay ama aad dee soomaaliga markii hore aanad wax ku soo baranin, in lagu qoro luuqada aad wax ku qoreysay buug ku qoreysaan waxay u baahan tahay inaad dee luuqadii taqaanid oo xirfadii qoraalka taqaanid yaa kaa caawiyay? Runtii waxaa jirta markaad soo korayso iskuulo ama dad waxaa jira luuqada kaa caawinaya, iyo waa qofka iyo hamigiisa siduu yahay iyo waalidkayga inta badan iga caawiyaan, wayna iga soo caawin jireen. Markaan u baahdo run ahaantii ama erayo waaweyn la xiriirinayo, waxaan aad iyo aad u maciinsadaa oo ahan taaplays weydiista aabahay Muuse Ibraahim Diiriye. Marka dad badan oo waxaa jira
كدي مركي عن بوجات قرينا أنت هرا وأباه بيسوع عويني لكن مركي عن بوجات قرينا وحن هلاي ضد إلى جدنا على وقدا ومد شرف كل أمدينا الصوماليين دو مجايو هويلة أيارنتي جدنا عديتين كاسيل الوقد ويسكو جدو بدعسو حاجة جنتي ذا إلى أبتي ها لين عكري إذا نحكي ويديني عرورتها أخري يبصدي أما والدكود ويبين يجو قدو een faa'iido inta leeg bay ka heleen ama sideeba isbeddel loogu arkay inay buugaagtii ay anfacayaan caruurtii runti dad badan ba caalamka een oodan yaani America hatta Asia meel aanan islaheyn waa laga soo hadlayaa Soomaali joogta igala soo hadleen een like Indonesia oo kale wadan kale yiraahdo dad ba halka ay hadlay een dadba igala soo hadlay Australia oo aad buugaagta u cajibiyeen oo caruurtoodu ka heleen een talabaad waxaan sameeyaa markay dadku yiraahdaan buugani aad buu noo cajibiyay een ilmahaygi waxaan ku yiraahdaa la akhriya een eega yaani beginning-ki markii koogii aad bilaabiseen sidoo ilmahaagu akhriska ku ahaa iyo marka hadhow toole uu fluent noqday ilmihi uu la qabsado luqadii adkeeyay sidoo yahay marka ka duub video yar oo sekana ka duub haddana maalinta kale markuu luqadii la bartay oo uu akhriskii keenay video kale ka duub marka way isoo diraan feedback iyo barta Instagram-kayga waxaad arki kartaa video feedback ah oo dadku isoo duwaan midna ayagoo ilmahoogi akhrinaya buugii marka taa aniga waxa igalisa farxad badan iyo waxa igalisa inaan ku sii dhirado buugaag kala qoro maadaama arkaysid inuu ilmihi baranayo oo hadana de si gudbayo luqadii level kale oo sii tagayo ilmihi een ugu dambeyn dadka laga yaabo inay daneynayaan meelaha laga heli karo ama siyaabaha loo heli karo iyo talaad waxaad u soo jeedinaysaa waalidka buugaagta waxa runtii haddii aan aad ugu faraxsanahay wadankii way soo gaareen Soomaaliland way yalaan Hargeysa waxa keentay shirkadda Hill Press la yiraahdo oo aad asxaabunahay waxa yalaan sahan books waan ku arkay ayaguna waa la geeyay baan maqlay inkastoo wadankii anigu la iman laakiin way yalaan wadankii dadka qurbaha joogana barta Amazon ay ka iibsadaan runtii from America to Europe to even Asia halka ay ka iibsadaan waalidiinta waxaan ku runtii ku dhiirigelin lahaa in aanina waligoodba yaani ka gaabinin ama aanay yareysan in akhrinta ilmaha lagu bilaabo ayagoo yaryar 20 daqiiqadood ama 15 daqiiqo maalintii ilmahaaga inaad wax la akhrido ilmaha wax akhriya runtii wuxuu aad iyo aad uu ka aqli badan yahay uu ka fiiro dheer yahay uu wax ka oran karaa wax ka qoraal badan yahay ilmaha aanan yaani waxba akhriyin marka akhrintu anaga dhan hadaan ummadii Nabi Muxammad sallallahu calayhi wasallam nahay ummad iqra baaba nahay oo de quraankiin wuxuu ku bilaawday baa iqra soo akhrintu aad bay wanaagsan tahay aad bay mahadsan tahay Faadumo Muuse Ibrahim aynu dhigaystay markana ku sii socono xubnaha kala duwan ee barnaamijkeena subax wanaagsan iyada oo roobab lagu qabowsaday ay habeenadii u dambeeyay ama maalmihii u dambeeyay ay ka daayeen gobolada Soomaaliland gaar ahaan gobolada Awdal Gabiile Maroodi Jeex Dadmareed iyo waliba qaybo ka mid ah gobolka Togdheer ayaa waxaanu ka wareysanaynaa gudoomiyaha deegaanka Xaydaanle oo ka tirsan gobolka Dadmareed oo isagu horaantii toddobaadkii hore la soo xiriiray Radio Hargeysa isagoo xilligaasi ka cabanayay abaal daran oo ka jirta deegaanka Xaydaanle iyo deegaanada ku hareereysan markala ayaynu dib ula xiriirayna oo aynu ka wareysanayna bal xaaladda haatan ay ku sugan yihiin maadaama oo roobab lagu qabowsaday ay u deen waaga gudoomiyaha deegaanka Xaydaanle ee gobolka Dadmareed Cabdirashiid Axmed Maxamed soo dhawow gudoomiye nooga waran roobka ka daayay deegaanka haddii ka waramo xaaladda deegaanka oo weynay iyo dawladda Xaydaanle iyo wixii qoyn naga xiga roobab walaalshan baa ka daayay annaga laba habeen baa roob la helay oo isku xiga laakiin waxa la tiray roobka ilaa Hargeysa ilaa Dadmareed ilaa Tuuyo ilaa Tuuxooyinka ilaa Dowladkan oo badan baa ka daayo laxaadle abaartii maalintii dhaweyd ee axad iyo waxaa ka sii daayay anagoo abaar ka cabarayna ilaahay waa naga soo jiriyay ilaahay sidaa mahadleh wixii hawda wixii ka hububa talaabin laakiin wixii aanaga naga soo dambeeyo roob badan baa ka daayay ilaahayna waxaan ku rajaynayaa inuu ku wada gaaro sidaasaa ayaan xaaladda qaadashada soo gudbay ilaahay tahay aad iyo aadna waxaan ilaahay ku rajaynayaa inuu roobka soo kordhiyo
marka miisaanka roobka da'ay guud ahaan ma yihiin roobab doog laga filayo inuu soo saaraan si dhaqsa? Haa, roobab wanaagsan oo caqiibo leh ayaa ka da'ay. Hawo badnaadaan dooxooyinka iyo tuuyo wixii ka hooseeya hawo badnaadaan roobab saax iyo doog iyo laga abdulayaba soo ayaa da'ay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in lagu intifaaco abaarta way jabtay waqooyiga, laakiin wixii hawda ka xidhaan weli abaarta aanay ka jabin. Sidaas baan idiin soo wargelinaynaa. Alxamdulilah rabbicaalamiin. Waa hagaag, waa adigii nala soo xiriiray axaddii toddobaadkii hore adigoo ka hadlaya abaarta iyo culayska deegaanka ku hayso. Hadda dadkii guuray goorma la rajaynayaa in deegaankii lagu soo noqdo xaaladdu ay caadi noqoto? Weli may kala furfurnin taa lafteedu roobkii dayma kugu bilaabmay, laakiin waxaa la rajaynayaa marka imika dee roobku saan u da-aan in dib loo soo noqdo ayaa la rajaynaya. Laakiin imika roobku waa bilow, dhulka badankiisana ma wada gaarin, waxay hawda yaxiga ma gaarin, laakiin wixii waqooyiga yaxigaa roobku helay. Marka waanu rajaynaynaa in ilaahay loo nanaahiyo oo abaarta way jabtay dibuba, xagga waqooyiga way ka jabtay abaarta. Marka khayr baanu rajaynaynaa fara badan. Aad ud mahadsan tahay Cabdirashiid. Aad iyo aad baan idiin salaamay radio aad gasha. Waanan ku mahadinaynaa sidaa had iyo jeer loola soo xidhiidhaana xaaladayda aa u ogtiin hadaa tii radio Hargeysa. Waa hagaag, xubintii ugu dambeysay dhinaca xubnaha ayaa lasoo gaadhay dhegeystayaal barnaamijkeena subax wanaagsane. Maxaad kala socotaa taariikhda iyo weliba qisada qoyska haya furaha kabcada ilaa waqtigii nebiga iyo weliba ka horba? Naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hal qoys oo keliya ayaa haya furaha kabcada barakaysan. Haddaba sidii ay ku timid qisadaas iyo weliba abaalmarinta ay qoyskaasi heleen waxaa aynu kaga bogan doonaa xubinteenii xusuus qor dhakhtar. Waa tan Diktor Hibaaq Cabdiraxmaan Buubaal oo inoo haysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawaada barnaamijkeenii xusuus qor dhakhtar, idiin qorto idiin diyaariso Doctor Hibaaq Buubaal ay ka soo diyaariso magaalada Hargeysa. Kelmadaha afkeena ka soo baxaysa aan si fiican uga fakarno oo aan dooranno, sababtu waxa weeyaan quluubta iyo caqliga ayay ku noolaataa oo weligeed ma dhimato. Kelmadaha qaarkood waa sida waranka, intii afkeena ka soo baxdo ayaa waxbay dhaawacdaa ama waxbay dishaa ama nabaray ka tagtaa weligood aana bogsanaynin. Laga yaabo dadku inay kugu dhibaan hadalkooda bil arxanka ee cadownimo iyo xaasidnimo ay ku jirto. Laga yaabo inay kugu dhaawacaan indhahooda ama sidii kuu eegayaan ama komentka kaa bixinayaan. Marmar qaarkood waxaad maqlaysa iyagoo ku caaya oo kaa hadlaaya oo isku dayaya inay qiimaaga hoos u dejiyaan ama inay ku yasaan. Marmar qaarkoodna waxaad dareenta inaad daciif tahay oo iskama difaaci kartid ama carabkaagu inuu xudhan yahay oo xaqaaga ma qaadan kartid. Sababtu waxa weeyaan way kaa awood sareeyaan ama way kaa bawar weyn yihiin ama way kaa lacag badan yihiin ama way kaa buruud weyn yihiin. Kaasad marmar qaarkood aad wadamqanaya, aad dareemaysa inaan cidina maqlayn ashtakadaada ama qalbigaaga waxa ka guuxaya ama damqashada dareemaysad. Laakiin niyadda deji, ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa ku arkaya, waanu ku maqlaya, waanu ogya xaalkaaga. Keligiiba kuu hiilin kara, ku ilaalin kara, xaqaagana kuu qaadi kara, qiimahaagana kor u qaadi kara. Maanta waxaan idin hayaa sheeko ka mid ah sheekooyinka aan noloshayda maqlay ee aad iga yaabiyey, ee itusay siduu ilaahay naxariistiisu ay u ballaaran tahay, siduu uu subxaanahu watacaala inuugu dhow yahay, quluubteedana u maydhi karo, u xanuun kasta uga maydhi karo, uga tartiri karo dhibaato kasta, iyo siduu ilaahay quluubta jabta uu u kabi karo, siduu ilaahay qiimaheena kor ugu qaadi karo, uu inoogu hiilin karo. Waxweyaan sheekada Sadanatil Kacba. Sadanatil Kacba waa maxay? Weligiin ma maqasheen. Waxa la yidhaaho Saadinil Kacba. Saadinku waxa weeyaan qofka ka mas-uula daryeelka iyo nadaafadda kacbadda, guriga ilaahay ama guriga nolosha ama adduunka ugu qaalisan, kacbadda ilaahay. Qofka ka mas-uula furaheeda, fura dahab ka samaysan, isaga haysanaya gurigiisu yaalla. Isaga ka mas-uula inuu furo oo dadka soo booqanaya inuu u furo, hadhowtan inuu xidho. Isaga ka mas-uula nadaafaddeeda, inuu ma'zamzam ku maydho iyo in la cadareeyo oo uun sina lagu shido. Isaga berigoore ka mas-uul ahaan jiray intaana dowladdu la wareegin marada ama kaswada kacbadda inuu bedelo ama inuu hagaajiyo ama inuu talo. Qofkaas
كمسؤول كأ شرفته لو ديبي وحويان رير ليراهو آل شيبة آل شيبة وحكون نورين دلك سعودي كعربي فرها نيكا كمسؤولة حكومتنا كما قاضي كرتو بقرنا كما قاضي كرو فرها كعبدة ورير كاسون باهية إن رير كاس شرفتاس إلهي وحسيي من فوق سبع سماوات أيو شرفتها سيي قرآن نوال قسودتشي حق دو إلى رناية إلى يوم القيامة حديثنا نبي عليه الصلاة والسلام وكشاق حق إريركاس وإليهن طلوة محي سببتاس شرفتها وين ريركا لو سيي يكو أنا ملائك أهين أنبياء أنا أهين بقرانا أنا أهين ودد عادية شكد وحك بلا منيسا لحية طبان قرن كهر وليبا إسلام كوي كهر ريسا شكدو شكد وحك بلا منيسان لين ليراهو قصي بن كلاب قصي بن كلاب وحويا أووغ شنادي النبي محمد صلى الله عليه وسلم لين كاسوح لها أفر نمود وحل إلها عبد الدار يا عبد العزة يا عبد مناف يا عبد قصي قصي بن كلاب وحو أهانشر حاكم كمكة وقت قاس قبل الإسلام إن مديساس وحي ودوفي تشرين سفر كجناعسي قامة تشارة دا أي بيح تشرين وقتها قبوغة يوقتها كوليلها أما سمركا إلا هينو قرآن كوكوشيكي سفر كجناعسي أي ودوفي تشرين رير قريش أما إن مديسو ووحو الإلهي بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف صدق الله العظيم لكن قصي بن كلاب إن مديساس إنك أقوين وليلها عبد الدار ومودو في شرين سفر كجناعسي قامة تجارة دا ومقالدو أيو تشوق شري سببت وحويا أسباب كحران عافمات كيسي أو ديسا وحوها قف أو در أو أهيسو أو ضعيفة أو دوف كنو كواتكا منو دوفي كاري جرين مركا مقالدو مبوسك تشوق شري داس بس سبب نقطة إنو نقضو قف ليسو أم أنا مقع لهين أم مقعيس أنا ددكو أنا مقع هينين أم أنا لقا هدلين أو مسكينة وحان إيو نقطي سبب ولين مركز إينا كو عايان تاس إينا هان قف باتهي إن أنا أود لهين وضعيفة وأنا سفر دوفي كارين أما تجارات سمين كارين أما وحسو كردين كارين نرشا مالين مالمها كميدو يأبيه وآدو عراضي مركو أركي ولاليه سيد ولالكو دوين أو حقي ريان مركزو دارتو إلي وإن الشرف ديرادو آنيكو هايسنين وإن القسيو وحو سميي فريه كعبدة وآبيه وهين شري أيو قعندك صار إنن كيس عبد الدار سو شرف أوسيو مقعي سكرو قادو ما دام ويهي قف مسكينو أولا يصايو فرها كعبدة نقفك هي وقتها وحو أهين شري قفك أقو شرفت وين مكة أما أقو مقع وين أي فرها لودي بشري وكمسؤول نقن شري لكن مرميسان إيسان فريه لو ديبي عبد الدار إلا إمن كدرية ديسي وحو سير دالي أياه يفرهاس أو رير كيسي أما أبد كيسي فرهاس إلا إمن كمو بحن ما ننتي فتح مكة أي النبي محمد صلى الله عليه وسلم كعبد ديبو قلي مركاسا فريه وحو كقادي نللي راه عثمان بن أبي طلحة وحويان وحو سير دالي عبد الدار ويان مركو فريك قاضي هدوتنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم وقليك عبدي أيو هدوتنا علي بن أبي طالب بكور أرضو يقير عثمان بن أبي طلحة مركو إيمي بوحو كؤري فريبق عندك صاري وحو كؤري صلى الله عليه وسلم خذوها يا بني طلحة بأمانة الله سبحانه وتعالى واعملوا فيها بالمعروف خالدة تالدة لا ينزعها منكم إلا ظالم إلهينا سبحانه وتعالى سورة النساء أيو كسودتشي آيات حقودة وحافظة يريركاس إلهي قرآن كوحوري بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها صدق الله العظيم نبي عليه الصلاة والسلام عثمان بن أبي طلحة وحكوري إني لم أدفعهما إليكم ولكن الله دفعها إليكم فرها أنو إذا من سينين إلهي بيدن سيي عثمان بن أبي طلحة فريب وقاتي إساقان هيي هدوتنا مركو ديماني أوباد مول هين وحما مودالين دريد كموتاقن مركو وحو ديب إنا دير كيس الشيبة الشيبة ندي وحويان أوباد كي أما دريد يا عبد الدار بيساقونا كميدي هاي إلا وقتغن أنشوغننا آل الشيبة يا سيدي فريهي قعانتكو هيا مركز كريرك أقوين أيا فرها لو ديبا
وقتي كمدا وقت يدي هري أيا نين حكومة شري مكة أيا وحلو قئري فرها مدك قادت آل الشيبة وأدق مد هيستد أو كعبد أدق مسؤولة كنقطد وحكو قئري حتى يدنكو كل جين أقول رهان ظالم بن أهي دين كمله لكن نبي عليه الصلاة والسلام إنه يقول رها ظالم بن أهي تا أمة كيسن كرو من حملي كرو يعني حكولي النبي عليه الصلاة والسلام وكي حديث كل شيء جاي أو إلي قف كفرها أنا إذا كقاتها وضالن ما كده أنا فرها ما قادي كرو أذن كقاض ضالن بن قنا سيدو النبي عليه الصلاة والسلام أو شيء جاي هذا بقى بجبدة بحند أران لها بجبدة بحند أران لها هدو إلهي عبد الدار وأنا ماني إلهي أستجودن فود أدل كردن وإلهي وشرفت أوسيي وقلبي سلة شبيي وكبي يسقي دريدي صودلي شرفت سأوس عريس إلى يوم القيامة وفريه كعبد وودي بي يسقي أبد كيسة وشرفت سن أيهين شر النبي إبراهيم يا نبي إسماعيل ويك وشرفت أوسيي هذا بكورن أدقو شنطة شر فود أدل كردن وإلهي أستجودا وقمعها كرقادا وإلهي يا رب سيدبان إلهي قلبك أنا أكبينين حنونك أنا كأقبينين فرحد أنا نرشهد كسو كردينين قيمها أنا كرقادينين أن يقين يا لنا وأن مركز تحسوسنا إن إلهي مركز إن بربر تاقين يهي ويساق كلقي سبحانه وتعالى وأودوا ليهي إنو نرشهنا وبدلو ومهد سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهاجاك هباق عبد الرحمن أبو بالات بيوم هات سنت هاي قبل قبل دي برامج كنا الصبح ونعكسنا يا دقيس تي على سوق عادي يعني ده كده عفواً يدين صحلو هاست الدردارا يولي بعد كيلها ونحرسته موسى إسماعيل قالين له تاني إنتي نبرامج كنا مثل ما ده سوقي من دونه نبت قليو سيد الضياء نوراي هبل درن هلاعي وقل في ضرور داي وبعود لاعي تودي نفيداي يا حنوراي هبل درن هلاعي وقل في ضرور تاي در من تاج علاي هدوا قدرايا دمدان قارتي ولا بود بالدي دربنا لبوتومي جلائی ہڈوا کتیرایا دمدا کارسین ولبو دبال دیگی دربنا لگو تمی وحائی قدر دارنا دعا دوما نغوتی هذا غني هو يدعوي ما هو جودا علي هذا غني هو يدعوي ما هو
mayan kula todi mayan kula deerin mayan gelwa kutarara adiguwa kadaran ya hayana adur duru kudagalimayan kula todi mayan kula deerin mayan gelwa kutarara adiguwa kadaran ya hayana adur duru lihda balan donta dabad balagulsi dogayan lagugoran dugmayan laga garan aurta dabar kala ugu Policy, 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 policy.